al-shabaab oo u sheegay dadka ku sugan ceel buur iyo hareeraheeda in awood ay isaga celiyaan ciidamada dawladda aysan lahayn dadka deegaankana ugu baaqay inay duulaankaasi ka hortagaan iyo xoga kale oo dheeraad ah oo ku saabsan gurmadkii al-shabaab ee isaga kala imaanaya gobolada dalka oo si toosa loo kala jaray muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa madasha online ayaad naga daawanaysaa la sii wadaag asxaabtaada kale wararka ka imaanaya deegaanka jacar oo hoos tagta celbuur waxaa kulankaasi uu dhex maray sida wararku ay tilmaamayaan al-shabaab iyo dadka deegaanka goob fagaaro ah oo ay al-shabaab ku sugnaayeen ayaa ya wararku ay tilmaamayaan in mas-uuliyiintii al-shabaab ee halkaasi ku sugnaa dadka deegaanku ay u sheegeen inaysan haynin awood ay kaga hortagaan ciidamada huwantaa ee dul dhooban magaalooyinka galhareeri iyo weliba celbuur isla markaana culayska magaaladaasi al-shabaab ay u qireen dadka deegaanka al-shabaab mas-uuliyiintoodii halkaasi ku sugnayd waxay u sheegeen dadka deegaanka in loo baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan difaacidda deegaanadaasi haddii iyagu ay garab ka waayaanna aan la difaaci karin deegaanadaasi mas-uuliyiinta qaar ee amiirada ahaa ee halkaasi ku sugnaa ayaa dadka deegaanka u sheegay in duulaan culus uu ku soo wajahan yahay ceelbuur iyo galhareeri duulaankaasna uu yahay mid qabiilo gaara ay wadaan oo dhulballaarsi uu yahay islamarkaana hogaanka ay u hayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda io sirdoonka qaranka mahad maxamed salaad sida ay hadalka u dhigeenna looga baahan yahay dadka deegaanka inay baraarugaan oo ay ku dhiiradaan sidii looga hortegi lahaa duulaankaas ay sheegeen in qabiilo gaar ah dhulballaarsi ay ku samaysanayaan al-shabaab ayaa tilmaamay in dhul kastaa dadkiisa ay difaacdaan loogana baahan yahay dadka deegaanka in iyagu ay difaacdaan oo aysan ka meermeerin in al-shabaab ay ka garab dagaalamaan al-shabaab oo ciidamo badan soo dhoobay meelo badan oo ay ka mid ah gobollada galgaduud iyo mudug ayaa u muuqda in aysan ku dagaalami doonin magaalooyin ay ugu horeeyaan ceelbuur iyo galhareeri oo iminka culayska ugu badan uu saaran yahay madaxweynaha jamhuuriyaddana uu dalbaday in maalmo kooban lagu qabto magaaladaasi wararku waxay intaasi kusii darayaan in xogaha lasii helayo ay intaasi kasii dheeryihiin islamarkaana dhinaca al-shabaab marka la eego ay isku dayi doonaan magaalooyinka ama deegaanada qaar in ugu yaraan ay ku dagaalamaan kadibna ay dib uga gurtaan kooxda al-shabaab oo isku dayeysa inay baddasho taa tikadoodii dagaal ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa markan bilaabay si la mid a sida dowladda federaalka soomaaliya ay u kicinayso qabaa-ilada si ay deegaanadooda u difaacdaan in iyaguna qabaa'ilada xaggooda ay soo maraan maadaama dadka soomaaliyeed qabiilka ay aad u aaminsan yihiin islamarkaana qabiil kastaahi uu doonayo deegaankiisa inuu xoraysto laakiin al-shabaab ma ku guulaysan doonaan tallaabadan mise waa ay ku fashilmi doonaan waa su'aal taagan oo jawaab aan loo haynin gobollada galgaduud iyo mudug waxaa sidoo kale dadka deegaanka intooda badan ay iska abaabulayaan halka ay joogaan iyaga oo tilmaamay haddii ciidamada huwanta ay soo gaaraan deegaanadooda inay dhaqaaqi doonaan kooxda al-shabaab ayaa loo arkaa waayahoodii ugu dambeeyey ee gobolladaasi inay ku jiraan iyadoo sidoo kale ay sii muuqdaan u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidamada huwanta ah e ay ugu dhaqaaqi lahaayeen qabashada deegaanada weli ka maqan gacanta galmudug iyo dowladda federaalk soomaaliya ee al-shabaab ay maamulayeen ugu yaraan shan iyo toban sano oo aynu ka soo gudubnays al-shabaab deegaanadan laga saaro halkei ayay afka aadin doonaan waxay u badan tahay in jubbooyinka iyo koonfur galbeed ay ugaxaanta dhigan doonto kooxda mar kale iyadoo weli deegaanadaasi ay ku xoogan yihiin magaalooyin badanna ay u go-doonsan yihiin waayaha al-shabaab ee shan iyo tobankiisano aynu kasoo gudubnay marba heer ayuu soo gaarsiisnaa balse hadda wuxuu marayaa waayahan meeshii ugu adkayd oo kooxdan dagaal iyaga ka dhan ah ay kala kulmaan dowladda soomaaliyeed dawladdii haatan talada ka degtay ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagu eedeeyey al-shabaab in fursaddii ugu weyneed ay siiyeen heer kooxdan ay ku dhiiratay in ay qaado tallaabo la xiriirta ku fekerka inay la wareegto guud ahaanba talada dalka si la mid ah kooxda taalibaan oo iminka la wareegtay talada waddanka afghanistan dhinaca kale gurmadkii al-shabaab wuxuu u muuqdaa in gebi ahaanba la kala jaray dhaqdhaqaaqa ballaaran ee ka socda gobollada dhexe ayaa la sheegaya inuu culays weyn ku keenay ururka al-shabaab dhaqdhaqaaqooda iyo howlgalladii ay gobolladaasi ka fulinayeen waxaana ay u muuqdaan in ay weynayaan dhabbihii ay gurmadka ugu heli jireen mar kastaa oo ay dagaal qaadayaan ama dagaal uu qabsado ciidamadooda wararka laga helayo dhulka shabaabka ay maamulaan ee gobollada galgaduud iyo mudug ayaa sheegaya inaanu dhaqdhaqaaq aan badnayn xilligan ka jiro in dhaqdhaqaaq aan badnayn xilligan uu ka jiro aaggaasi isla markaana al-shabaab deegaanada ay ku jiraan dhaqdhaqaaqooda aad ay u koobeen wararka ayaa intaasi ku daraya inaannu jirin wax gurmad ah oo ilaahi haatan al-shabaab uga yimid dhinaca gobollada koofureed taasi oo loo aanaynayo ciidamada oo isku ballaarinaya xadka gobollada galgaduud hiiraan iyo shabeellaha dhexe waxaana marinkan uu ahaa mid ka mida marinadii ugu waaweynaa ee kooxda ay adeegsanaysay si ay guluf ugu qaado meelaha ay dowladda federaalk soomaaliya ciidamadeedu qabsadeen wararku waxay intaasi kusii darayaan in kooxda al-shabaab maadaama gurmadkooda la yareeyay in ay aad u yaraan karaan dhaqdhaqaaqooda militeri oo ay ku weerari karaan saldhigyada ciidamada dowlada federaalk soomaaliya goobaha ay ciidamada ku adkaato in ay lug ahaan ama eventeri ahaan ku galaan ayaa waxay caawinaad ka helayaan saaxiibadooda caalamiga ah si toosa caawinaadaasi ay u noqonaysaa mid looga jawaabayo in dowladda federaalk soomaaliya codsigeeda duqaymaha loo fuliyo kadibna ciidamada hab inventary ahaana ay halkaasi ugu daataan dad badan ayaa rumaysan in wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab ka dhana loo soo diyaariyey si ka duwan wejigii hore islamarkaana wejigan dowladda federaalk soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ay door weyn ku leeyihiin halka door badan aysan ku lahayn madaxda maamul goboleedyada saraakiisha maamul goboleedyada iyo kuwa qabaa'ilka haddii ay noqoto saraakiisha kasoo jeeda deegaanada la qabanayo xildhibaanada iyo dadka kale ee la midkaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug ayaa halkaasi u tegay sidii loo soo gabagabeyn lahaa sii joogitaanka al-shabaab ee deegaanada galmudug hase ahaatee waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqa dagaalka haatanba uu bilowday isagaoo amray madaxweynaha inta ka horeysa afar iyo tobanka bishan agoosto inay tahay in lasoo gabagabeeyo dagaalka galmudug ee al-shabaab ka dhankaa lana tago ceelbuur galhireeri iyo deegaanada kale ee weli kooxda ay gacanta kaga hayso qaybo ka mid ah maamulka galmudug galmudug ayaa fursaddii ugu weyneed heshay marka la eego wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaa al-shabaab in kastoo dadka dowladda siyaasadeeda dhaliilsan ay farta ku godayaan madaxweynaha jamhuuriyadda sababta uu deiradda u saarayo deegaanada isaga uun uu ka soo jeedo isla markaana uusan culayska u saarin deegaanada kale ee weli ay ku xooggan yihiin ururka al-shabaab dhibaatada xoogganna ay ka wadaan wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa madasha online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale mahadsanid